habeenimadii xalay ahaa hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xisbiga muhaafadka ee kulmiye munaasabad soo dhaweyn ugu sameeyay dhalinyarada Hindis urur ka dhisan magaalada Hargeysa. Waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ugu sarreysa oo horka ay ugu gudoomiye ku xigeenka ubaad xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed xilibaana ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyo dhalinyarada kumidowday ururka Hindis oo isugu jira aqoonyahan wax garad ayaa ugu horeyn waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi dhalinyarada Hindis waxana hadaladiisii kamid ahaa sidoo kale waxa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland xogayaha abaabulka iyo wacdigelinta xisbiga kulmiye garabka dhalinyarada oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa inaad si sharaf leh oo karaamo leh aad ugu hawlgashaan waxa dhici karta in aflagaado iyo waxyaalo aynaan u qalmin inay dhacaan laakiin waxa laga rabaa maadaama aynu inagu taladii dalka hayno dulqaad gaar ah baa laynaga rabaa waxa laynaga rabaa mas'uuliyad gaar ah hadii la idin shiido hadii la idin afgaad intaba inaad u samirtaan baa la rabaa dadaalkana halka ka sii wadaan runtii dhalinyaradana mid baan oranayaa oo qabyaalad meel lagu gaari maayo saddexaad ee uu kulmiye ka duulay 2010kii wuxuu ahaa in dhalinyartu qabato xilalka qaranka maanta waxaynu ognahay in ka badan dhowr iyo 40 mas'uul inay dawladdu kulmiye ka dhalatay 2010kii ay ka yihiin xilal oo ugu dambeeyay shirmaaka geelo maanta haya hay'adda shaqaalaha dawladda eeg waa halka kulmiye dhalinyarta ka taagnaa xilliga maanta kulmiye isagoo taa ka duulaya wuxuu ka dhigay barnaamijkiisa tiirka koobaad ee todobaad tiir ee barnaamijka xisbigu ka kooban yahay tiirka koobaad wuxuu noqday dhalinyarta gabagabadii waxa munaasabadaasi soo gabagabeeyay gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo isagu dhalinyaradaasi ku soo dhaweeyay xisbiga kulmiye ururkan Hindis iyo xisbiga kulmiye way midoobeen waxayna uun aynu maanta wada nahay xubno ka tirsan xisbiga kulmiye laydinkama laha sideedamana dhaqan buu leeyahay xisbiga kulmiye oo ah dadka ay midoobaan dadka ay isku biiraan inaanay qariib ku noqonin oo qolo ka horreysay oo kulmiyihii aanay xisbiga ugu talin kaasaa ba ayaa ka mid tihiin taladiisa ka mid tihiin maamulkiisa ka mid noqonaysaan Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.